ray iyo war ma seetiin fiican tiin maxaa tiin u bixi kaanka tiin soma ma seetiin ya ay ay saabeel hay waxaan idin kala soo hadlayaa xaruntii hore ee lagu xanaaneyn jiray ubixii kacaanka ee dalka ee ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadda xaruntaasi wali jiritaankeedu waa u muuqda, waxaana lagu xanaaneeyaa ubadkan aad u jeedaan ee horteeda ka muuqda, sidoo kale gadaasheeda ka muuqda. Waxaa jira ubad kale oo meesha ka maqan oo iyaguna qayb ka ah kuwa lagu xanaaneeyo halkan. Asalaamu calaykum. Selay arday ardaydan aad u jeedaan ee aadka u quruxda badan ayaa iminka si bilaash ah wax ugu barta halkan iyaga oo aan wax lacag laga qaadinin. Waxaa la oran karaa ubixii kacaanka qarnigan aan ku guda jirnay 2022. Dayac badan ayaa ka muuqanaya xaruntan oo ah meel iminka lagu xanaaneeyo caruurta danyarta iyo kuwa agoonta ee ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Burburkii kadib xaruntan kacaanka ee Afgooye waxa ay ka mid tahay meelaha fara ku tiriska ah ee ka badbaaday in la bililqaysto, waxaana gacanta ku haysay maama Faaduma Maxamed Jimcaale. Agaasimaha xarunta dhexe ee agoonta kacaanka Afgooye Dittoreysa Faaduma Maxamed Jimcaale ayaa sheegtay in marxalado kala duwan ay soo martay xaruntana haatanna ay qarka u saaran tahay in ay burburto. Waxa ay ka dalbatay madaxda ugu sarreysa dalka, hay-adaha deeqaha bixiya iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka in ay wax ka qabtaan sidii ay u sii shaqayn lahayd xaruntana. Xaruntan oo caruur badan oo Soomaaliyeed u noqotay hooy iyo meel ay ku waxbartaan. Anigoo ku hadlaya magaca agoonta ku jirta xarunta dhexe ee Xkacaan Afgooye, iyadoo aynu ognahay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan madaxda ummadda Soomaaliyeed xusuusinayaa oo halkan ku laba wadaagayaa dhibaatada dayacaadda iyo nolol xumada xilligan la soo daristay agoonta ku jirta xarunta dhexe ee agoonta Xkacaan Afgooye. Waa tiradoodu dhan tahay 250 arday. Agoonta ku jirta xarunta dhexe ee Xkacaan Afgooye waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaado ah in meel aan ku soo tiiriyo tacbeelnay ee hantida qaranka ku soo badbaadinay, awlaada maskiinta ku soo badbaadinay, maanta aan joogno in miraheedii la gurto in ay maanta dayacan yihiin. Tusaale, 6 bilood maysan qaadana caruurtaas wax biila haba yaraatee, ama dawla ha siiso, ama shaqsi ha siiyo, ama ganacsata ha siiso, waxba maysan helin. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, ganacsatada, shirkadaha, waxaan cod dheer ku leenahay in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadannimo oo wax ku ool ah. Sidoo kale madaxda maamulka sare shirkadaha Hormuud, maamulka sare shirkadda Dahabshiil iyo shirkadaha la midka ah, iyagana waxaan ka codsanaynaa in ay gurmad ay la soo gaaraan agoontan oo ah bishii la isku barakeyn lahay. Kasii darantahay haddana inaan maaragtay ay xaruntii jiritaankeedii uu baabi'i rabo, waayo ilmaha deesa quudin haysanin, waxbarasho iyo nolol iyo wax jiraaya ma ay jirto. Mar labaad, hay-adaha ganacsatada kulli aan uga baaqaya oon ka codsanaynaa inay gargaar nala soo gaaraan oo kii ku shiri heli kara iyo kii 2000 heli kara iyo kii $1,500 heli kara ay agoontaas ugu soo baaqaan. Akoon ayaanu furanay. Maanta waxay taagan tahay dhiidi, cid aan sugayna iyo cid aan kaashanayn oo dambe ma ay jirto. Waxaan diyaar u nahay ciddii nagala qayb qaadanaysa korinta caruurtaasayto iyo nafaqeynteeda, gacana furan ayaan ku soo deynaynaa. Laakiin maanta qof nagula hadlayaa ma ay jirto, caruurtaas qof lagu hadlayaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa, ayagay sugayaan agoontaas, ay sugayaan iyo dayar. Nin walba booqashada diyaar u yahay oo soo geli kara, albaabkeed waa uu furan yahay. Maanta waxaa lagu qasbay inaan shirkan janaa'id aan qabto, xanuun aan la joogi waayo waa.
dhowrkaan sano deynaan ku biilaynay cid maanta naga bixinayso aan ognahayna ma jirto. Dhammaan mar saddexaad waxaan leeyahay mas-uul hay-ad samafal shaqsi bini-aadan oo islaamnimadu ay damqayso in caruurtaas soomaaliyeed ee xarunta kacaanka ex afgooye inay maaragtay maanta loo soo gurmado gurmad dhaqaale mid dhareed mid quudin loo waxay. Waxaan hambalyo u jeedinayaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo run ahaantii macalimiinta iyo iskuulka dhismihiisa iyo qalabkeedii run ahaantii heer sare ugu deeqday. Waxaan codsanayaa muslimiinta akoonaan furanay in gargaar degdegna la siiyo. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.